باول iyo ريجل oo ah lamaanayaal u dhashay dalka Ingiriiska ee in ka badan sanad kooxa burcad badeed ah ugu afduubnaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dib u helay xurriyadoodii iyagoo lagu soo wareejiyay dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya lamaanayaashani ayay dawladdu sheegtay inaysan wax madax furasho ah ku bixin sheegtayna in lagu sii daayay oo kaliya dadaal ay dawladdu samaysay kusimaha madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlayay munaasabad soo oo madaxtooyada loogu sameeyay lamaanayaasha ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey lamaanayaashaani dib u helay xorriyadooda isagoona u mahad celiyay guud ahaan dadkii ka shaqeeyey sii daynta lamaanayaashaani Ingiriiska ah wuxuuna u rajeeyey caafimaad qab lamaanayaashaani la sii daayay ra'iisul wasaare maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo ka hadlay munaasabada ayaa tilmaamay in dawladdiisu ay ku faraxsan tahay in xurriyadooda ay dib u helaan lamaanayaashaani dalka ingiriiska u dhashay wuxuuna intaasi ku daray in dawladdu dadaal dheeri ah ka geysatay dib u soo celinta xurriyadii lamaanayaashaani But I also know that many things in our lives, your heart and continuous to be generous, wisdom there. lamaanayaasha Ingiriiska ee Bawl iyo Rijal oo ay saxaafaddu su'aalo ka weydiisay dareenkooda ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Rijal sheegayna inuu aad ugu faraxsan yahay in ay dib u helaan xorriyadooda uuna dawladda Soomaaliya uga mahad celinayo dadaalka dheeriga ah ee ay u sameysay sidii ay dib u xorriyadooda ugu heli lahaayeen Bawl oo ka jawaabaysay sida uu dareenkoodu yahay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in hawdkii iyo rafaadkii ay ku jireen ay ka soo baxaan ayna taas mahad ballaaran uga hayso intii ka qayb qaadatay Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee magacaaban mudane xildhibaan maxamed cabdulaahi oomar oo uu tv-ga universal wax ka weydiiyey dareenkiisa iyo qaabka ay xorriyadooda u heleen lamaanayaashaani ingiriiska ah ee muddada sanadka ka badan lagu haystay gobollada dhexe ee soomaaliya ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin sii daynta la sii daayeyna ay tahay guul u soo hoyatay soomaalida meel kasta oo ay joogaan oo iyaga iyo annaga soomaali ahaan dowlad ahaan iyo dadweyne ahaan bayno maanta waxaa la inaga qaaday arrin aad u culus oo ina saaray guud ahaan dadka soomaaliyeed hadaan magacii soomaaliyeedna insha allah maanta wax weyn bay taraysaa in ay dad soomaaliyeed nabad u soo daayeen ku soo furteen dadkii la dib u hanashada xorriyadii lamaanayaashaani u dhashay dalka Ingiriiska ayaa ah arrin ay aad ugu faraxsan yihiin Soomaalida qurba joogta ah gaar ahaan kuwa ku nool dalka Ingiriiska kadib qafaalashadii lamaanayaashaani oo ay Soomaalidu si weyn uga walwalsanaayeen qaabka loo sii deyn lahaa kuwaasoo in badan la isku dayay in laga sii daayo kooxihii haystay lamaanayaashaani ayaa xagga caafimaadkooda muddooyinkii dambe ahaa mid aad u liita kuwaasoo sida ka muuqata aan helin wax daryeel ah iyadoona aysan weli caddayn in lamaanayaashaani lagu sii daayay madax furasho iyo in kale mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho